gudoomiyaha golaha wakiilada, gudoomiye ku-xigeenka koowaad, xubnaha golaha wakiilada, saxaafadda iyo inta kale halka joogta dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waxay ii tahay farxad inaan isugu nimaano kulankan qadada ah oo ay tahay inaan iniga mahad celiyo shaqadii adkayd muddadii u dambeysay tan iyo maalintiina la dhaariyey aad ku jirteen, oo runtii ah tallaabo mudan in la bogaadiyo. Haddii ahaan lahayd doorashadii gudihiinna oo gudoonka aad ku doorateen iyo doorashadii maalintii 8-da dhacday ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka aad ku doorateen, sidii deganaanta iyo habsamida lahayd ay u socotay, guddiyadii maamulayay doorashooyinka iyo dhammaan howlwadeennada baarlamaanka oo xogayihii iyo raggi kale la shaqaynaya ay nala joogaan, dhammaantiin hadal badan uma holan. Munaasabaddan waxay ahayd inaan inii mahad celiyo, isu wada mahad celinno shaqadaas qurxoon ee soo qabsoontay. Waxaan sidoo kale Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaynayaa muddaxileedka noo bilowday inaan si wanaagsan u wada shaqayno oo ugu shaqayno sida ummaddan danteeda maslaxaddeeda ku jirto, dhaarta dastuuriga waxa ku jirta, sida danta dalka iyo dadku ay ku jirto. Taas ayaa waxay noo tahay ballan. Ragga baarlamaanka hore ku jiri jiray in yar baa ka joogta banaanka, wixii la rabo ha laga sheegay, laakiin waad ogaan doontaan 5 sano shaqada baarlamaanka ani maalinna ma faragelin, ajendo uma dirin, ajendo socdo ma dhexgelin. Taariikhdana way sheegi doontaa, ragga xogaalkana way ogaan doonaan, banaanka wixii la doono ha laga sheego, idinkuna waad ogaan doontaan waana waraysan doontaan. Maanta intii aad kambeyn ku jiray haddaan dhihi lahaa wax kale aan lahayd, laakiin maanta waad ogaan kartaan. Haddana waxaan ku faraxsanahay runtii baarlamaan mas-uul ah oo akhyaar ah oo xogogaal ah oo runtii mas-uuliyiin kala duwan, mas-uuliyado kala duwan soo hayay ayay yihiin maanta ragga halka fadhiya iyo gabdhaha fadhiyaba. Runtii waxaan ku faraxsanahay dadka soo galay siday isugu dheelitiran yihiin, hadday tahay cimriga oo dhallinyaro, meel dhexaad, odayaal, iyo hadday tahay khibradaha kala duwan oo qof walba gaarka uu leeyahay. Intaasba waxayna dhaxalsiin doontaa waqtiga adag ee nagu soo fool leh inaad ka gudbin kartaan bulshada Puntland iyo bulshada Soomaaliyeed. Insha allah muddadan kooban calaamsaarkii wuxuu noqon doonaa 23-ka bisha wala 22-ka qorshu ahaa. Inta ka horta ka dhiman xilligaas, waxaan inta badan xoogga saari doonaa inaan bulshada qeybaheeda kala duwan aragno, wixii wax tabanaya aan aragno, ummadda aan isu soo jiijiidno. Marka xafladaha noo dhammaadaan kadib ayaan waxaan wada tashiga dowlad dhiska u daysan doonaa haddii ilaahimo. Inta ka horeysa waxay ahaanaysaa inaan maaragtay bulshada uun aan dheerno. Shaqadeennu waxay bilaaban doontaa idinka oo runtii mudnaanta leh sida dowladdu u ekaanayso iyo qorshaheeda tashigiina leh. Waxaan rajaynaynaa marka ay xafladaha naga dhammaadaan oo wufuud fara badan baan rajaynaynaa oo heer federaal iyo heer state iyo safaaradaha iyo dowladaha dariska noo ag inta imaan karto dhan inay kasoo qayb gasho. Waxaan rabnaa inay makaanada Puntland ay leedahay mar labaad aan muujinno iyo culayska ay leedahay oo Soomaali halka isugu timaado. Fursadaasaan hadda ka wada shaqaynaynaa sida aan dadka u gaari lahayn. Marka noola imaanayana bulsho wada jirta oo meel wada socoto inaan ahaanaan ka shaqaynaya inta ka dhiman muddadaas, insha allah. Insha allah hawsha ugu badan oo hadda aan waqtiga gelin doono taas weeye. Haddii ahaan lahayd musharaxiintii, haddii ahaan lahayd isimadii, haddii ahaan lahayd baalihii wax tabanaya, iyo haddii ahaan lahayd shakhsiyaad ama ani wax iga tabanaya ama idinka wax inaga tabanaya, idinka ruuxaddiin rag baa tartan la gasheen. Intaba yaraas wada aragnaa rajaynayaayo iraado beeshkaas ha laga gudbo, marxaladda ha laga gudbo. Waan bilaabay, inta badan waa intaasaan ku mashquulsanahay. Insha allah shaqadaasaa shaqada igu muhiimsan ahaan doonta inta 23-ka laga gaaray haddii ilaahidmo.
shaqada dawladeed way iska socotay wasiirada ku filan wixii shaqo socday laakiin shaqadeeda rasmiga ah ilaa 23 xoogeedu waxay ahaan lahaayeen dadka wax tabanaya inaan arko haddii idinku cid ku ogtihiinna waa ay keeni kartaan cidii wax tabanaysa iyadana intaasaan ka shaqayn doonaa haddii la haydno markaa kadibna insha allah howlaha dalka noo yaalla ayaan ka shaqayn doonaa idinkana insha allah dee idinkii guddoonkiina iyo waxaan rajaynayaa inaad maaragtay shaqooyinka inii yaalla idinku aad qorsheysan doontaan hadal badan maanta muhiim ma aha intaasaan aniga ku soo koobayaa laakiin inaan iska fadhino iska shasheekaysano waxba diidi mayso muddo xoogaaya